Munaasibadan dugsiga hoose dhexe ee Sahan ee magaalada Burco oo ku furayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2016 ilaa 2017 oo kuna abaalmarinayay dugsiga ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsigaasi waxaana ka soo qayb galay maamulka iyo macallimiinta dugsiga Sahan waalidiin iyo wasaaradda waxbarashada iyo mas'uuliyiin kale waxa uu horeynba halka ka hadlay Ismaan Siciid Xasan maamulaha dugsiga Sahan waxaana uu mahadnaqay ka soo qayb galayaasha xafladan waxa kale oo halka ka hadlay mas'uulka socday wasaaradda waxbarashada ee gobolka kolay saaka maalin farxad la weeye inagoo furi doona waxa furitaankii dugsiga Sahan schools ee sanadka 2016-2017 ee sidii waxa weeye caadada iskuulka oo ahayd ama caadada iskuulka oo dhan oo ahayd saaka waxa weeye waxaan abaal marin doonaa ardaydii ku guweystay kaalmaha koobaad labaad iyo saddexaad ee 2015-2016 ee waxaan todoba galaas baan saaka abaal marin doonaa een oo ka kooban 20 arday saddex galaas fasal walba saddexdi arday waan ka galay ayaan waba marin doona insha Allah taala waxa kala saaka iyadana jirta oo farxadii ah in aan waba marin doono een bilaashna ku dhigan doona sanadan ardayga iskuulka waan ka galay waan gudoonsiin doono shahaado ama certificate taas oo waxa weeye sanadka halka ardaydu ay ka soo qaadanayaan fiiga ka soo qaadanayaan isagoo bil walba dhammaadkeed uu ka soo qaadanayo shahaadada ka soo qaadanayo galaaskan ku galayo ayaanu saaka taas farxadna waa waxa weeye macallimiinta iskuulka iyo waxa weeye ardayda iyo waalidiinta oo waxa weeye ah waxa weeye laf dhabarta iskuulka una eeg waxa weeye una shaqeeya una eeg aan ugu mahadcelinayna waxa weeye sida ay nolosha shaqeeyaan arday abuureyna arday akhlaaq leh waxa maanta anigu bartan maraka ahay in waalidiinta waxa weeye dugsiga hoose dhexe Sahan schools ay yihiin waxa weeye arday waalidiin aad iyo aad u wanaagsan sameeyay horseeday oo ardaydu horseeday dad akhlaaq leh ardayda barta fadhiyo waad aragtaan shacnigooda iyo sida uu aamusan yihiin iyo waxa weeye akhlaaqdooda iyo quruxdooda waad aragtaan taana waxaan ugu mahadcelinayaa waalidiinta waxa jira waxa weeye ardayda imka wanka gashay ee waalidiintu marba waniga warheen jirtay marba noo imaan jirtay marka waalidiintu waxa ku dadaalmi lahaa war cagta naga qaadina waxa weeye arday rabad meesha aan ku hayna ardayda waxyaabo badan bay u baahan tahay kobaca waxa weeye ardayda la kubcinaya waxa weeye qayb bay ka tahay waalidka waayo hadda qof wax tayo leh oo quraankii garanaya oo maadigii garanaya oo diinigii garanaya hadii aad waxa weeye hadii aad samaysato birtoola ku anfacaya ugu horeyn horta marka ugu horeysa dee dugsiga kan Sahan school wuxuu ka mid yahay dugsiyada wasaaradda waxbarashadu maxay ahay toy ku xidhan ee gaarka loo leeyahay aan waliba maxay ahay toy xaqiijinay in ay yihiin iskuulada maxay ahay toy tayada leh ee ku shaqeeya qawaaniinta iyo shuruucda waxbarashada xaqiiqda intaa kadib waanan ku amaanayaa runtii maamulka iskuulka iyo waalidka la shaqeeyaba intaa kadib waxaan fariin u dirayaa kuwa joogaya kuwa maqanba waalidiinta waalidiintu ubadkooda waxay ku dadaalaan inay quudiyaan marlabaadka badankoodu waxa ay jecel yihiin inay waxbaraan gabagabadiina maamulka iyo macallimiinta dugsigaasi Sahan waxay halkaasi ku abaalmariyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanaadkii dugsiga Sahan mahad cali goodir tv ga caalamiga star magaalada burco